asalaamu As calaikum waraxmat ullaahi wabarakaatu e, dhammaan e, dadkana daawanaya waxaan ku sugannahay emagaalada nairobi gaar ahaan e hotelka e weston hotel loo yaqaano waxaana halkan ilagu sugan edotor cali tabane iyo sidoo kale sheekh faarax oo maanta iyaguna ka soo qaybgalay xaflad ballaaran oo ka dhacaysa e, isla hoteelkan xafladaasi oo lacag aruurin loogu sameynayo jaamacadda mustaqbal dor taban haddaan adig kuugu bilaabo muddo dheer ayaad sugayseen xaflada noocan oo kale inay qabsoonto bal wax yar hadii aad warbixin naga siiso xafladan iyo qaabka ay u suurto gashaybismilah amaan aiim aamdua min amag xafladan muddo dheer baan soo wadnay ilaa laba sano ama ka badan bay soo socotay maanta ayaanma doonn inaan soo gabagabayno hadda waxaan ku suganahay magaalada nairobi hotelka weston la yiaao oo nairobi ku yaalo runtii xafladaas waaa maanta ka egestohona madaxweyne ku-xigeenka wadanka waxaana maaragte ku cawinayo arintaas oo garab taagan walaalkeenna aadan bare ducaale former majorty leaderootownsimbwawxalada waalooga jeed jamacada mstaqbal nivsity in lagu takuleyo oo maarat jamacadaas lagu garab qabto jamacadas saad garansawaajamacad ugu horeysay oo gobolka norteasten lagauragoa smlmimarka gobolkaas jamacaddii ugu horesa weyan oo gobolka laga furo marka jaamacaddaas in maaragta garab loo noqdo oo dhismaheedii iyo tayadeedii iyo ina lagu caawiyo waan ardadeedii baa loogu talagalay maanta ayaan doonaynaa maaragte lixdii galabnimo ina maragte ay bilaabato ila hadu yiraaho rajo fiican waxaan ka qabnaa dad badan oo siyaasiyiin ah iyo dad badanoo ganacsatoeh iyo dad badan oo culumo eh shacabka wadanka inay kasoo qayb galaan baan maaragte aad ugu rajo qabnaa waxaan leenahay maaragte insa allah waaa rajaynnamanta ina noo gabogabowdo oo si fiica aan u qabano muslimiintana waaaugu baaqana meelkasta ooadunyajooganin wabaraada diimedgarab taagaan ama jaamacad aaato ama dugsiyada sarha ahaato in wabarasada garab loo noqdo oo lagarab istaago oojamaad laamigla diso madsta garabloo nodla hisobanmg baaqana bulshada dor an inta ka soo qayb gasha xafladan mooye muslimiin kaloo badan ayaa idin daawan doonto kuwaasi maxaad ugu baaqaysaa iyaguna in ay ku soo darsadaan ama ay uga qeyb qaataan jaamacadan maadaama ay tahay jaamacadda ugu ballaaran ee laga furo gobolka waqooyi barijaamacada oda nin kasta u garanayaoo muslimiinta kamid ah saaad u garanaysaan jaamacadaha islaamiga ah badana dowlada mayna uga talagelinj oo dhaqaala dowlada ay u qondeysay oo loogu talagala ma jiro marka sidaas daraaddeeda jaamacadda markasta waxay u baahan tahay inay garabkeeda loo noqdo oo loo suubiyo waqaf islaami ah oo jaamacadda dhismaheedii iyo horumarkeedii iyo tayadeedii iyo ardadeediiba maaragta jaamacadda ardada dhigtaan boqolkiiba conton waxaan dhihi karaa waxay ka imaadeen qoysas masaakiin ah marka haddii la helo dad muslimiinta kamid ah oo jaamacada garab taagan oo dhaqaalheed waka bixiyo waaan rajeyna arday badan marka inaan siino cholrshi jamacadka fadestaan oojamacadii aybartaanogtiiin berigii hore waxaana cawin jireen oo garab no ahyeen xagga diinta dowladaha islaamiga o carabta baa u badnayeen hadana sanada udambeyeen mre dhaqaal ka imanjira wadamada carabta iyo muslimiinta uu joogsaday marka anaga inaan maart iska u noolanagagarab qabsano oo ilmaheena waxbarashadoodii iyo tayadoodii inaan anaga istaagno ayaala doon jamacad waa ubantaa in laga caawiyo aga dhimaaga ai aacad waubataa ardadeeda in fiiska laga bixiyo ooe la taakuleyo arda badauulka jamacadd garan kara

mihaqaalmma ardaygii bihiwbyd maritasba awaad mahadsan tahay dor tabane qorshihiina jaamacadda iyo caqabadaha idin haysto dib ayaa ooga hadli doonaa xaflada kadib waxaana rajeynayaa in xafladani ay guul idin kugu soo dhamaato e aad buu umahadsan yahay e dr taane oo aan kula kulanay hoolka xaflada ay maanta ka dhaceyso wththakaas oomarti arkayaa madaxenekuxgenka dalka arkasiiyo mudaneducaae hahabeenba uu usoo dadaala in barnaamij noocaokaledhaco oolagu taakuleyajamacada mutaqa barnaamijani ama warygawuahordhaa hadaba qeybta dambe ayaanidila socodsiin doonaa sida xalada ay ku dhamaato aamu alakum waramatahi wabarakaatu